حكومة جمهورية الصومال ayaa ka hadashay go'aanka ka soo baxay guddiga doorashooyinka ee caymada doorashada isku sidkan iyadoo xukuumaduna soo dhaweysay go'aankaasi hadaba wasiirka wasaaradda xiriirka golayaasha mudane Cabdinaasir Maxamed Buuni oo warbaahinta la hadlay ayaa sheegay ka xukuumad ahaan iyo ka xisbi kulmi ahaan bay inay soo dhaweynayaan wasiirku arrimaha iska hadlay ayaa waxa uu yiri بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين وثناء الله والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين سيدنا والنبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين مانتا أو أي تهي لباتكي بشي أفراد لبادكون أفري لباتن رنتي قرنك الجمهورية دا سومالي لان وحي أطهي مالين وين قدقة دورشويك قرنك الجمهورية دا سومالي لان وحي وصير رسمية أي أمودين قبشده doorashadii madaxtooyada jamhuuriyadda Soomaaliland iyo doorashadii ururada saddex xisbi qaran ay ku soo baxayeen doorashadaasi oo isku ah hal doorasho oo isku sidkan ilaahay bayna fadligii tahay inaynu maanta halkaas soo gaadhno komishanku iyagoo gudanaya waajibaadkooga qaanuunku siiyay waxay cayimaada maalinta 13 November labada kun afar iyo labaatan u mudaysan doorashada isku sidkan ay u gudbiyeen madaxweynaha jamhuuriyadda Soomaaliland si uu ugu soo saaro digreeta madaxweyne oo dastuuriya noqonaysa maalinta madaxweynuhu ku soo saaro cayimaada doorashadaas isagoo tixraacaya komishanka qoraalkooga inay tahay maalin rasmiya ay noqon doonto oo u mudaysan doorashooyinkii qaranka jamhuuriyadda Soomaaliland ee madaxtooyada iyo ururada lahaa marka uu horeysaa xukuumad ahaan xisbi ahaan waxaan u soo dhaweynaynaa si la ballaaran baaxad leh qalbi furnaan leh niyad samaal leh kalsooni leh ayaan u soo dhaweynaynaa diyaarna waxaan u nahay in aanu doorashada madaxtooyada iyo doorashada ururada isku sidkan aanu xukuumad ahaana gallo xisbi ahaana aanu ka qayb galno iyada oo murashaxiin ay noo yihiin madaxweynaha jamhuuriyadda Soomaaliland mudane Muuse Biixi Cabdi oo ah murashaxa madaxweyne ee xisbiga kulmiye doorashada 2024 November 13 ee maanta komishanka ku cadeeyeen madaxweyne ku xigeenna uu u sharaxan yahay xisbiga kulmiye mudane Maxamuud Xasan Sacad Saajin oo ah gudoomiye ku xigeenka afraad ee xisbiga jamhuuriyadda Soomaaliland ee kulmiye xisbi ahaan xukuumad ahaan waxaanu shacabiga jamhuuriyadda Soomaaliland ugu baaqaynaa inay u diyaar galoobaan doorashadaas duco ahaana waxaanu fariin u diraynaa bahweynta xisbiga kulmiye ee xaqiijin jiray guulihii xisbigani gaaray inuu laba doorasho oo isku xiga oo dalkan jamhuuriyadda Soomaaliland uu xisbiga kulmiye hoggaamiyey maantana isla xisbiga kulmiye iyo madaxweynaha talada hayaayay uu murashax u yahay xisbiga kulmiye aanu diyaar u nahay inaanu gallo doorashada madaxtooyada bahweynta xisbiga kulmiye meel kastoo joogaan waxaanu ugu baaqaynaa cod dheer aanu ku leenahay diyaar galooba xaqiijiya guulihaad xaqiijin jirteen xaqiijiya sida nabadda iyo qaranimada u ilaalin jirteen xaqiijiya wadajirkiina iyo midnimadiina xaqiijiya ixtiraamka aad u haysaan axsaabta kale ay nala tartamaysa taa ayaa runtii iyadana aan u dirayaa bahweynta xisbiga kulmiye guddiga doorashooyinka waan u mahadnaqaynaa inay maanta halkaas soo gaadhaan waxay ku soo gaadheen isku kalsoonaan iyo wada shaqayn rasmiya oo ay ka heleen madaxweynaha jamhuuriyadda Soomaaliland mudane Muuse Biixi Cabdi iyo xukuumadda uu garwadeenka ka yahay ixtiraamna waanu u haynaa kalsooni buuxdana waanu ku qabnaa xukuumad ahaan iyo xisbi ahaanba guddiga doorashooyinka qaranka jamhuuriyadda Soomaaliland sharaf weyn bay maanta noo tahay inaanu halkaas soo gaadhno guul iyo gobonnimanu u rajaynaynaa qaranka jamhuuriyadda Soomaaliland xukuumad ahaan iyo xisbiga kulmiyeba waxay ku tartamayaan dalkan himilooyinkii marka horena loo doortay ee hiigsigii uu dalkani lahaa in uu dalkani maalin maalmaha ka mid a beesha caalamka halkuu kaga biiraya uu gaadho oo ah ictiraaf xisbiga gaadhsiiyey ifafaalada iyo muuqashada uu maanta ictiraafkiisi rasmiya u muuqdo oo aynu geli doonno doorashadana innagoo dalkan la ictiraafay ayaynu rajaynaynaa
آد يا آد بان أقوم هذا قيا جودهان أمضى سومالي لان ملك استوي جوجان همبليو همبليو السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. معمل موقتين لما العدا هذي بدل جاك صوت ريو إن كويلي كرتين أديك إيدا بعد يقول شو جوريا جاي جوب تعال شو هذا ما معمل بوق وحرمها صمت العمل ذهب شيت زيادة هالشو سمكارك صمت أو أي كل صوت 1.5 جي بي داتا يكون تنتقيق أكو هذا ما ما شاء الله سودو هذا لجانقات شركة التلسوم محمل وحي كود دياريسي أديق إنترنت كأي فايبر أوبتيكا كاسو حواريه سوكا لقوء لهين وقوشي وإشا بلك تيدا انتو سوق لنايو هذا البقم هقر اللي إيكو استعمال سوشيال ميديا كنا داوا ورركا عيارها إيو أونلين جيميسكا هدبا محمل سوق الشقوري قاقا حفيز قاقا إيو قوبتا دا شقو فضلا نقل السوحيدي نمبركا قابن 121